كلكم تو انا وناشن داود الى الكن وبوغان كلنا يوتيوب كيلي باهدا جيسكا وحاد كسو دواتان وركي اوو دنبيه سومالي عالمكا قودبارا قيبتن كغه بوغادو تان برامج وريدكن وها كامل نوقنايا جنرال ودوا يوسف راغه وها ودا هادل توس لا ييشا مدخوينه هوراي دالكا شريف شيخ احمد وها لا غولا دردارمي انو سي توس او خيجيو امنيغا غودا قرانكا وها معارض كو بلان قاداي انن سي توس او غرابسينا دايونا اسلام مركانا توس او غراب استاغي دونا doorashooyinka kala duwan ee dalka ka dhacaya xogti ugu dambeysay kulanka xasan sheekh maxamuud aan dhe sharif sheekh axmed iyo sidoo kale wadawaa yusuf raaga ayaa sidoo kale ku faaqidi doona abraamij wareedkeena qaatan wadabada kale waxa ka mid noqonaya maxaakeena xilligan wadawaa yusuf raaga inuu qaado talaabadan ma waxa uu toosaga goosanaya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale xisbigiisa mana waxa uu la safanaya xilligan sheekh sharif sheekh axmed iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee siyaasiinta xogti ugu dambeysay arintaas ku gadaaman ayaan sidoo kale ku faaqiday doonaa barnaamijyadeena wadabada kale waxa ka mid noqonaya xogta muwaadiniin Itoobiyaan oo dil iyo sidoo kale dhaawac lagu geysay magaalada Gurucel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya maxay tahay sababtu maxaase lagu haystaa xubnahan ayaan sidoo kale ku faaqiday doonaa qaybtan barnaamijyadeena sidoo kale qodobada kale waxa ka mid noqonaya in gudiga doorashada Jubaland waxay qaadeen talaabada ugu horeysay oo ka dhana hirgelinta barnaamij wareed waa barnaamijka shaqada loo idmaray ee la xiriirta inay dib u doortaan Axmed Madobe filan Soomaaliya dadaal nooc kasta ayay bixisay gudahaanteedana waxay u muuqataa inay ku fashilantay xogta ugu dambeysa ayaa sidoo kale ku faaqidi doona dhanka kalena waxaan sidoo kale faaqidi doona maxay ka dhiganta magacaabista General Odawa Yusuf Raage ee markii ay noqoto taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed qodobadaasi iyo sidoo kale qodob kale ayaa daawada kaga bogodota barnaamij wareedkeena qaybtan halkani waa bogaan kulana YouTube ka indhibaxida geeska daawada nagu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xiran muqaalka la garay share garay wala si wadaaga saaxiibtada arteena qalka faalada nagu reeb waan kaga mahadnaqayaa daawashada la socodka wararkana waa hagaag waxaan ku bilaabayaa xogaha hoose ayaa waxay ka soo baxayaan kulana dhaxmara madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka militaryga Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage kulanka ayaa la sheegay inuu ka dhacay guriga oo magaalada tan caasimada ee Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed waxaana loo gaarinsanayaa iskaashiga labada garab ee Sheikh Sharif iyo sidoo kale Odawa Yusuf Raage iyo sidoo kale in mucaaradka xilligan ay ama in mucaaradku xilligan ay waa inay joojiyaan cabsida ay ka qabaan iskana saaraan walwalka ay ka qabaan in Odawa Yusuf Raage uu weeraro General Odawa Yusuf Raage iyo sidoo kale Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa kulankooda waxay ku yeesheen Muqdisho waxaana ay kaga arrinsadeen xaaladii ugu dambeeyay dalka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii labada garab ay isu kaashan lahaayeen isla markaana kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen xasiloonida amniga iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya Sheikh Sharif ayaa la sheegay inuu la dardaarmay General Odawa Yusuf Raage isla markaana uu kula dardaarmay inuu ka caaganaado falalka siyaasadda la xiriira isla markaana sidoo kale oo gacanta ka taago arrimaha la xiriira siyaasadaha isdiidan ee dalkan imikada tan ka jira sidoo kale waxa la wariyay General Odawa in uu arintaas aqbalay isla markaana uu ku tilmaamay tala uu soo jeediyay caabe Soomaaliyeed oo ay qasabtaa in la qaato waa sida ay ku waramayaan xogaha kala duwan ee soo baxaya Generalka ayaa la sheegay sidoo kale inuu u ballan qaaday madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed inuu har iyo habeenba ku garab taagan yahay in oo dib ugu soo laabto talada dalka isla markaana dib u noqdo madaxweynaha Soomaaliya isagoo u ballan qaaday inta uu yahay taliyaha ciidanka xogta dalka in aysan marnaba dhici doonin in la weeraro guryaha magaalada Muqdisho caasimada dalka ka degan yihiin madaxdi hore ee dalka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah mucaaradka ayuu sheegay sidoo kale inuu ku garabsiin doono xilliyada doorashooyinka dalka isagoo sidoo kale ka gacan banaana doona guud ahaanba arrimaha la xiriira siyaasadaha isdiidan ee dalkan ka dhacaya Sharif Sheikh Ahmed ayaa ugu hambalyeeyay xilka loo magacaabay isla markaana AB ayuu kaga ama AB ayuu kaga rajeeyay inuu ku guuleeyo kuna astro xilka siyaasada waa xilka taliyaha ciidanka militaryga Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud oo xoshay xilligan inuu noqdo General Odawa Yusuf Raage kaasi oo hadda la doonayo dhawaan inuu la wareego hoggaaminta ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya General Odawa ayaa sidoo kale dhankiisa isaguna waxa uu sheegay in uu ku adkeyn doono amniga qaranka isla markaana sidoo kale dagaalka ka dhanka argagixisada uu si rasmi ah wadi doono isagoo si laba jibaari doono howlgallada culus ee ka dhanka milishiyada kooxaha Al-Shabaab oo sida ay ku waramayaan xogaha kala duwan ee ka soo baxaya kulankaasi Sharif Sheikh Ahmed iyo sidoo kale madax iyo taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage waa laban noo saaxiiba isla markaana sidoo kale qaraaba sidoo kalena si weyn isu caashaqsan markii la eego dhanka shaqada
golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa habeen hore dib xilka ugu magacaabay ama taliyaha ciidanka xogga dalka ugu magacaabay General Lodowa Yusuf Raage oo hore u soo hoggaaminayay tariska military-ga Soomaaliya wax ka badan 5 sano oo xiriira wuxuu bedelay ninkii isaga bedelay markii hore General Ibrahim Muhiyiddin Cadow kaasi oo dhowr jeer lagu yadeeyay inuu ku fashilmay hoggaaminta ciidanka xogga dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka milishiyada kooxaha Al-Shabaab General Lodowa Yusuf Raage ayaa ahaa mid ka mid ah askartii aadka ugu badan u jeedi jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ahaa iyadoo xubin ama xubnihii musharrixiinta ay dhowr jeer aan safaradaha xalaamina ka degan ka dacweeyeen taliyooda waa iyagoo ku eedeenay ciidanka uu ku dhex galiyay siyaasada inuu san qaadi karin masuuliyadda xilliga kala guurka iyo sidoo kale in badqabka muwaadiniinta looga cabsanaayo inkastoo la sheegay inuu yahay ninku fiican furinta oo furinta oo dagaal gelin kara ciidanka xogga dalka haddana waxa dib u soo celintiisa ku seenaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan eedihiisa ku raadinayo kursi oo kaliya balse oo san xitaa isagu hab ama oo san dab u aaminsaneen wixii uu sheegay ama uu sheegay dadweynaha in ninkani dib loo soo celiyo waxay ka dhigantaa in laga maarmi waayay iyadoo in muddo oo hakad ku jiro dagaalkii lagu jiray kooxaha argagixisada General Lodowa Yusuf Raage marka laga barbar ama la barbar dhigo dhinaca ninka hadda shaqada waa marka la barbar dhigo ninka hadda shaqada laga qaaday Ibrahim Sheekh Muhiyiddin wax badan oo dawa ayaa hoggaaminta ciidanka iyo dagaalka ku fiicanayay leeyna askarto taliyaha dib loo magacaabay hore ugu lug yeesheeda siyaasadeed ayaa la ogeyn inuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu isticmaalo dagaal siyaasadeed maadaama ay ku soo wajahayeen mucaarad xoog leh General Lodowa Yusuf Raage waa taliyaha difaaca muddo korosigii farmaajo dagaalka galiya caasimada ee Muqdisho bishii Abriil ee sanadkii 2022kii manacada inuu mar kale taasi aqbali karo iyo sidoo kale in kale waa sida ay leeyeen xubnaha diidan ee xilligaani hoggaamintiisa ciidanka hase yeeshee ma aan kooxo si weyn u xoogan isla markaana toos markan ugu babac dhigi kara inay toos u mucaaradaan General Lodowa Yusuf Raage kooxaha argagixisada ayaa wali ka taliya dhul ballaaran oo ku yaala Soomaaliya waxana taliyaha cusub horta la shaqo dagaal wuxuu sidoo kale ku soo aadaya iyadoo bisha December sanadkan oo dhamaanaya howlgalka midowga Afrika ATMIS una bilaabanayo howlgal cusub oo midowga Afrika kaasi oo loo yaqaan AUSUM soo labashada taliyooda waa ayaa sidoo kale ka soo aadaysa iyadoo la filayo inay ciidanka Ethiopia dalka ka baxaan dabayaqada sanadkan waana arrinta ugu baahnaan doonta hubin iyo sidoo kale waa hubin dhab ah iyo sidoo kale ka warqab joogta si kastaba noqotee General Lodowa Yusuf Raage markii loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka magaalooyin badan oo ka mid ah dalka waxa isqabsaday dalal baldegyo waaweyn waxana taliyaha loogu hambalyeenaya xilka loo igmaday iyadoo sidoo kale ciidanka ugu badnaa furimaha dagaalka ay ka sameeyaan wacdaro kala duwan iyagoo markaasina amaan huwinaya General Lodowa Yusuf Raage lama oga ilaa iyo hadda sida ay wax noqon doonaan maalmaha soo aadana si yeeshee maalmo kadib ayaa la filayaa inay dhacdo xaafilada xil wareejinta General Lodowa Yusuf Raage oo xilka ugu sareeya ee tariska military ee Soomaaliya dib ugu la wareegi doono hore ayuu u diiday inuu xilkan ka qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hase yeeshee ugu dambeyntii waa ku aqbalay inkastoo aan leegayn wax rasmi ah ay ku heshiiyeen hadana sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka maarmi waayay habgoogaaminta General Lodowa Yusuf Raage ee ciidanka military ee Soomaaliya gudahan dawadeyaal warkaad kala socoteen bogaan kulan ayuu YouTube-ka ee libaaxada geeska halkaas uu noogaga dawada nagu soo biiro kamina qos saaxiibada nagu xiray muqaalka la galay share garee loo si wadaaga saaxiibtaada aragtayna qaybta faladan ugu raag wad kuma santay dawashaala socodka wararkeena nabad galiyo.